dawladda hoose ee degmada Ceer Gaabo ayaa maanta wax yoolo lagu baneynayo xaraajka magaalada Ceer Gaabo ku qaaday halkaasii waxana dawladda hoose halkaasii ka hirgelin doonta dhismayaal kala duwan ay ku ganacsan doonaan shacabka magaaladaasi subaxnimadii hore ee saaka ayaa xubnuhu hoggaaminayay xogayaa dawladda hoose ee degmada Ceer Gaabo olole lagu baneynayo ku qaadeen xaraajka magaalada Ceer Gaabo waxana goob xogayaa dawladda hoose ee degmada Ceer Gaabo sida la idin sheegay saaka waxa lagu waabaristay hawlgal nagu fulinayay sareebadii oo aan ugu tala galay inaannu ka dhisno bakhaaro iyo hoolal waaweyn oo ay dadku ku ganacsadaan dadka halkan fadhiyay ee qoraxda iyo dhibaatooyinka ay ka muuqatay waxaan ugu tala galay in loo dhiso hoolal waaweyn oo ay ku ganacsadaan iyaguna ay faa'iido ka helaan ummaduna ay ka faa'iido oo tii hore ka quality sareysa oo ka wanaagsan sida sareebada horeba ay u dhisan tahay si ka wanaagsan loo dhiso doono waxaan markaa dadka u leenahay ku qanca talada la idin sheegayo iyo waxqabadka la idin wado iyo hawlgalka har iyo habeen ee dawladda hoose hayso oo idin ku shaqeynayso assalaamu calaa rasuulillaahi sallallaahu calayhi wasallam saaka waxa laga shaqeynayaa waa sariibadii oo ay bannaynayso hawlgal ay ku qaaday dawladda hoose iyadoo loo dhisin doono dadweynaha bakhaaro cajiib iyo dhul cajiib oo ay fadhiistaan markii horena ay buulcaws miidhan ku wada jireen qaar ka mid ah haweenka goobtaasi ku ganacsanaya ayaa iyaguna dhankooda soo dhaweeyey dhismayaashan dawladda hoose ka fulin doonto halkaasi tahay waxqabad aad iyo aad u qiimo badan ayay muujisay dawladda hoose waana ku mahadsan yihiin horumar ballaaran bay sameeyeen maxay ahayd tooy laba hangar oo hore way noo dhiseen kii labadii hangar ee labaadna waa taa hadda aad bilaabantay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin ilaahay dawladda hoose ha taageero wayna hagaajisay xashiishka iyo qudhunka iyo kutaafadii way naga qaaday waxa weeye annagu waxaanu hooyooyinkii waabuhu dhisnaayeen ee ku ganacsanaya caruuraha yaryar ku haystay almuhim ama xaqaadana ma hayska dayar annaga haddii meel nooloo dhisayo waxa weeyaan gacmo farabaanu dawladda ku soo dhaweynayna waana u ducaynayna maayirka degmada Ceer Gaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo xafiiskiisa kula hadlayay qaar ka mid a warbaahinta ayaa bulshada ugu bushaareeyay in dawladda hoose dhisi doonto suuq cusub oo hor leh waxaanu bilownay hawl cusub waxaan samaynaynaa insha allahu tacaala suuq cusub oo ganacsi hore waxaanu samaynay laba suuq oo midna uu yahay labadaba sariibada oo midna uu yahay kan hilibka midna uu ahaa kii khudradda maantana waxaanu insha allahu tacaala bilownay waxaanu samaynaynaa suuq cusub oo ganacsi intii suula geli karta dadaarkayga aanu noo suura gasho meeshiina way noo bannaan tahay waxaan rajaynaynaa inaanu si dhaqso ah u bilowno insha allahu tacaala ilaahay maan la kaashanaynaa waxaan rajaynaynaa inay la dhowaan doonto inta ramadaanta ka horreysa insha allah dadka waxaanu aada ugu boorinaynaa markii hore meeshu meel fool xun bay ahayd iminka meel qurux badan aan rajayn inaanu samayno saasaa raalli ku aanaysaan waxaa dhul la siinayaana wixii ilaahay u calfo oo ay qaado cabdiraxmaan axmed ilsar